waa run oo jabhada horta maanta laga hadlayo ninkii bilaabay baan ahaa. An bilaabe anigu qaabkii aan ma joorin wuxuu watay iyo qaabka maanta ay noqotay wax kala gedisan bay noqdeen. Waana la ogaado iyadoo dhexdhexaada maraysaan iskaga imi madaxweynaha waa isku ogne waana isaga nimo ka wada hadalla horaanu u dhammayna maantana inta dambe isdaba raacinteeda ayaan rajaynaynaa. Waxaanna ballan qaadaynaa madaxweyne codsigaana waxaanu jecelahay inaad noo aqbasho annana wixii ka dhiman inaanu dhammaystirno oo aanu taa idinka ballan qaadno. Shalayna waa wada joognay madaxweynaha waxaanuna ka ballan qaadnay inaanu nabadgelyo aanu ka shaqaynayno nabaddan aanu dhammaystiri doono. Xalay maan seexan waxa i haystay dad leh ha tegin shirka. Waa run wallaahi inaanay timaha u dhoweyn inta xalayto ila hadlaysay ee igu leh shirkaa ha tegin murna ha ka qaraaratay waa tegayaaban ku sababta waxa weye dantaydii baa taalla dee dantaydana meel aan uga leexdo ma garanayo. Madaxweyne hadal badan odhan mayne codsigaa waxaanu marti idiinka nahay inaan naga aqbashaan wixii ka dhiman aanu dhammaystirnaa.